Bashe Mohamed Farah gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay xadiga xildhibaan Nicol gudoomiyaha ayaa sheegay inaanu la qabin hadalka ka soo yeeray xildhibaanka ee ku aadan xuska 18 May gudoomiye Bashe ayaa sidoo kale waxa uu ka soo horjeestay qaabka loo qabtay xildhibaanka waxana uu ku tilmaamay mid aan sifaha sharciga waafaqsanayn aan loo marin nay xildhibaan qalab inuu yiraahdo 18 May waa maalin madow laakiin waxa jira waxa weeye xildhibaanku ra'yigiisa beersal buu dhiibtay dastuurkaana uu fasaxay inuu ra'yigiisa dhiibto ama qalad ha noqdo ama sax ha noqdo waxaanse ka xulnay waxa weeye xaliga loo geystay oo ah baal marsan sharciga waxa weeye xildhibaanku wuxuu leeyahay dariiq loo maro xasaanad buu leeyahay isagoo xasaanadiisii la marin baa gurigiisa loo taatay waa la kixiyo waa la xiro CID baa lagu xiray qodobka 94-aad iyo 79 waxay sheegayaan xasaanada xildhibaanka xildhibaanka lamana xiri karo lama baari karo waxba lama weydiin karo ilaa xasaanada laga qaado oo golaha wakiilada la soo ogeysiiyo oo koluhu xasaanad markuu ka qaado ayaa maxkamad la keen karaa laakiin hadda waxaanu qabnaa waxa weeye waa dhageysanay booliiska in gurigiisa loo dhacayna waa naloo sheegay booliiskuna markay hadlayeen waxay sheegeen qodobadii isaga xasaanada siinaya falankalesa waxa weeye inuu qofku dembi gacanta kula jiro laakiin laba casho ka hor saan ognahay buu xildhibaanku shir jaraa'id qabtay falankalesana waa in isagoo markaa falkii gacanta kula jira la qabtaa waxa weeye gurigiisu uu hurtay marka xildhibaanka iyo muwaadiniinta kaleba waxa weeye marka la qabanayo booliisku waa inay sifo sharciya u maraan waxa weeye xildhibaanka marka waxay ahayd in la haddii kiis lagu hayo in kiiskiisa lasoo oogo xiraalinta la geeyo lasoo mariyo dabeedna golaha la keeno golaha markaa la weydiisto inuu xasaanada ka qaado laakiin isagoo xasaanadii laga qaadin ayaa wixii oo dhan la maray gurigiisa loo dhacay ugu dambeyntii Bashe Mohamed Farah ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay in laga hor istaagay saaka mar uu isku dayay inuu xildhibaanka ku booqdo halka uu ku xidhan yahay waxaa war kale ah waxa weeye in la geeyay maxkamaddii si loogu xalaaleeyo xarigiisa taasina waxa weeye waa dembi kale oo qarin dastuur jabina anigoo gudoomiye baarlamaanka oo xildhibaanka wuxuu qaba aan ogeyn saaka u tegeyna CID waxay ii diiday inaan arko xaq baan u leeyahay inaan arko inuu waxqabo iyo in kale marka waxa weeye anagu de ku wada hadli mayno saxaafadda ka wada hadli mayne waxa weeye madaxweynaha iyo wasiirka daaqabka iyo jarankaba waxaanu qoray waxaanu golaha ka qabo xariga Maxamed Axmed Nicol Cabdirashiid Cali Barre Saab TV Hargeysa.